ciidan ka qaranka waxaan leeyahay walaal geesiyaal baad tihiin haddana Soomaaliland idin biqimayso shacabku way idin barbar taagan yahay maanta waxa la idin ka rabaa wixii umadan iyo dadkan iyo dalkan ba idin dhiibay ilaahay inay idin kula xisaabtamayo waxa weeyaan waa midnimo iyo qaranka inaad difaacdaan warxamo tashiilka inaan hadalkiisa la qaadanin dadkan la ciidamada wax la dhixdhigayo ciidamada waxan sidan sameeyay waxan wax weey waa warxamo tashiil inaan si buunbuunin yani hadalada cadaygu inagu soo dhex tuurayo Soomaaliland dhammaan Soomaaliland duulaadka sareetiyo gonda waa ka walaalo maanta ayaa Soomaaliland lahayba in maraysa aan xukuumadda ugu baaqaya anigu ma aqaan colaad iyo nabad wax ka dhaxeeya ama in waa in colaad la qaataa ama waa in nabad la qaataa cir iyo bisal wixii ka dhaxeeya waa yacyacood waxaan leeyahay dadka yaan la jabinin waa in maanta wada ogsoonahay xaaladda waddankeenu marayo marka ugu horeysa waxaan halkan tiiraanyo tacsiil uga dirayaa ciidamada qaranka Soomaaliland wixii ku dhintay halka dagaalkii shalayto wixii ku dhaawacmayna waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha bogsiiyo intii ku dhimatayna allah u naxariisto waxaan kalaan iyadana raacinayaa fariinteeda maxaabiista la qabtay dhinac waliba maxaabiista way joogtaa xaggan iyo xaggaaba si bini'aadanimada iyo diinteena islaamka ku dhisan waa in loo ilaaliyo wixii maxaabiista dhinac kasta ha joogaan intaa waxaan raacinayaa maanta waa maalin runtii ay qiiradeedu kacsan tahay waayo waddankii dhowr iyo 30 sannadood waxaynu ognahay loo soo maray dhiig iyo naf iyo dhacaanba loo huray baa maanta wuxuu halku marayaa aynu arkaynaa waxaynu ka adkaysan karno maaha waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Soomaaliland inay midoobaan udiya guntiga dhiisha iskaga dhigaan maal iyo naf iyo qalbiba loo midoobo loo jeesto difaaca qaranka wixii la isku hayo dhulka la iska dhigo waxaan kalaan ugu baaqayaa beelaha walaala ah ee ceel afweyn ku dagaalamay waxaan leeyahay waxa isku haysaan wax weyn maaha waxa isku haysaan dhulka dhiga dhinacna ha loo wada jeesto maanta maanta ceeb bay nagu tahay in iyadoo arrintii dalka qaranka uu maanta halkaa marayo inaynu haddana dhexdeena ay ka dhibaato ka bilaabato ceeb weyn bay nagu tahay beelaha walaalaha waxaan leeyahay waxa la idinka baahan yahay maanta inaad ku xisaabtantaan xaaladda waddanku uu marayo oo wixii ay ku hayno ama wixii khilaaf ay idin dhex yaalla aad u dhigataan waqtigeeda la gaaro xal baa laga heli doonaa insha allahu tacaala inaan dhinac loo wada jeesta loo baahan yahay Soomaaliland waxaan leeyahay maanta waxaynu u baahannahay marxaladdan waynu marayna waxaynu kaga gudbin karaa kow cudud mid ah in cududda la mideeyo in dhaqaalaha la mideeyo in la mideeyo maxay haytay caqliga in talo mida la yeesho in la garab istaago ciidanka qaranka Soomaaliland in la garab istaago baynu maanta kaga gudbi karnaa marxaladdan loo baahan yahay warxamo tashiilka inaan hadalkiisa la qaadanin dadkan la ciidamada wax la dhixdhigayo ciidamada waxan sidan sameeyay waxan wax weey waa warxamo tashiil inaan si buunbuunin yani hadalada cadaygu inagu soo dhex tuurayo yaan la buunbuuninin maanta waxa inoo yaala ninkii wuxuu yidhi gabayaag ahaa Soomaaliland dhammaan Soomaaliland duulaadka sareetiyo gonda waa ka walaalo waryaha Soomaaliland lahaayey maanta ayaa Soomaaliland lahaayeyba in maraysa maanta mari mayso meel kale mari mayso maalinba awr baa dhaanshabay Soomaalidu tiraahdaa waxay carabtuna tiraahaa kullu waqti laha rijaal waqti waliba rag buu leeyahay raggeenna maanta nool dhalinyaro iyo waayeelba isku dar saxaafad iyo shacab iyo kalacsada iyo mid walba isku dar raggeenna maanta nool hadday gacanteena ku burburto Soomaaliland waa tacab khasaare iyo dhibaato aynaan 100 sannadood ka soo kabanaynin weeyaan lagama yaabo xitaa 100 sannadood inay nagaga bataa suuragala maanta maalinba awr baa dhaanshay innaga maanta ceebtii ugu weyneed maanta innaga ayna saaran tahay 23 sannadood waxaynu ku soo tabcaynay inay gacanteena ku burburaan inagoo maanta sulaadiin cuqaal shacab dhalinyaro madax iyo minjabale ceebta hadhow cid qaban mayso qof shaqsi baa khaldan la odhan maayo ceebtu wayna wada haysataa waa wada qabnaa daawashii ceeb buu yidhi maxuu ahaa gabagii waa waxa aynu wada qabanaysa weeyaan ciidanka qaranka waxaan leeyahay walaal geesiyaal baa tihiin
تالكيني واقبتين حدنا سومالي لان دين بقيمي سو شعب كنو ويدن بربر تاغن يهي ما انت وحالا يدن كرباه إنا موجسان وحي أمدن يدلكن يدلكن يدين دي بي إلى هاي نيد كل حساب تما يوحوي ومن ما يقرن كينا دفاع دان تاسان ويدكو بربر تاغن هاي تاسان ويدكو سوغينا هيلي يهوب شعب كنو حالي وين لوكعا هيلي يهوب ما انت نحالا ننكي ما انت وحكاها قردو قودا اي حرضابة شبتي ما انت ما ننتي ما ها وحيد إحدى اللي يالي يرعي نكون ميريسان لهين منصب إياه معايا هاتوي تباشو ما ننتي نكون ميريسان لهين ماها وما ننتي إنو ديار قروب اللهين قرن كينان وحانو أغنهي سومالي اللان إلو قصو دولي كوا ما تينا قد إنا قلت دقالم إياه وولا لهين أولو قصو قبضي وعادو قشي شايو وقصو قبضي وحاويان دالا كوكا لو قيمين دالا كوكا لتقمين ودقون هادي اللي فعلتمين لك اللي تقيا بي مودا لكن والو قصو والو قصو قبضي عادو شايا كوصو قبضي ما أنت واحد لا هي أما عن حكومة دوقو باقية أروقو ما قانو علاني علادي أنا بدو حكة دحية أما إن وين علاد لقاته أما وين نبض لق نبض لقاته عري بيسألوا حكة دحية ويا يعود وحن لا يدد كي ينجل تبينين ما أنت عيدا كي نمت تبين وقول استي ميل في عمبو مريا وحوي ورحمة تشير كنا هلا سقبتو إن جونا عن هيك نقل ده ما أنت الشعب يري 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 يوين با ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121